kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe sarkoon beelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasiya madaxweyne saciid dani oo ku gacanseeray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare rooble una soo dhiibay madaxweyne farmaajo hase ahaatee ra-iisul wasaare rooble ayaa macquul ay tahay inuu wejigabax ugu soo baxo magaalada garowe wararka naga soo gaaraya magaalada garowe ee caasimadda maamulka puntland ayaa sheegaya in la isku mari waayey kulamadii xalay ilaa saakay dhex maray madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu soo diray madaxweyne farmaajo madaxweynaha puntland saciid dani ayaa lasoo sheegaya inuu ku gacanseeray dalab kaga yimid ra-iisul wasaare rooble oo ahaa inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi si doorashada loo anbaqaada hase ahaatee dani ayaa yidhi taasi waa been oo ballan magala madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaaraha soomaaliya rooble ayaa madaxweynaha puntland ka codsaday inuu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashada puntland isla markaasina uu fuliyo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka 17-dii bishii sebtembar ee sanadkani sida ay ilo wareedi lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen shabakada calansida media saciid dani ayaa diiday dalabkaasi oo ahaa in marka hore uu magacaabo guddiga kadibna la isugu yimaado shir wada tashi ahi oo kama dambays ahi oo lagu turxaan bixinayo heshiiskii laga gaaray doorashada soomaaliya 17-dii sebtembar hase ahaatee madaxweyne dani oo islamarkiiba soo xasuustay ballamihii hore oo madaxweyne farmaajo ugu baxay islamarkaasina sheegay maya guddigaani ma magacaabayo maadaama 17-dii sebtembar heshiiskii lala gaaray farmaajo oo gebi ahaanba ka baxay xataa axmed madoobe heshiiskii oo la gaaray oo ahaa in gado uu ka saarayo uusan uu marnaba fulin si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa wejigabax kala kulmay ra-iisul wasaare rooble master rooble ayaa madaxweynaha puntland ku cadaadinaya inuu guddigaasi soo magacaabo si ay u suurto gasho doorasho ka dhacda soomaaliya ka hor 8-da Febraayo 2021 kale oo la sheegayaa in xubno ka mid ahay beesha caalamka ay cadaadis ku saarayaan madaxweyne saciid dani inuu tanaasul mug leh sameeyo isla markaasina soo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka puntland taas oo dhabarjab weyn ku dhoqonaysa saaxiibkiis axmed madoobe haddii uu arrintaasi sameeyo waxaa la filayaa in labada dhinac ay mar kale yeeshaan kulamo lagu xalinayo ismariwaaga ka taagan soo magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka puntland hase ahaatee filla soomaaliya ayaa doonaysa keliya haddii saciid dani uu aqbalo guddigaasi islamarkaasina aysan u joojin maamulkaasi jubbaland maadaama jubbaland ay hore u sheegeen in siyaasadda soomaaliya aysan ka arrimin ee kenya maskaxda ka haysato hase ahaatee saciid dani ayaana la ogeyn inuu yeeli doono cadaadiska kaga imaanaya beesha caalamka iyo filla soomaaliya isla markaasine haddii uu sameeyo ay dhabarjab weyn ku noqon doonto axmed madoobe iyo musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale goodax barre oo arrin yaab leh u soo jeediyey reer hiiraan xildhibaan cabdulaahi goodax barre oo ahaa wasiirkii hore waxbarashada soomaaliya ayaa mar kale si adag ugu hadlay xaaladda maamulka hirshabeelle kadib doorashadii dhowaan lagu qabtay gudaha magaalada jowhar goodax barre ayaa shaaca ka qaaday in ujeeddada laga lahaa doorashada hirshabeelle ay ahayd in lagu boobo kuraasta baarlamaanka federaalka sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina filla soomaaliya ay buubsiisay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in reer hiiraan aysan marnaba raalli ka noqon doonin arrintaasi isagoona dhismaha hirshabeelle ku tilmaamay mid iska fawda ahi waxaa xaqiiqa ah inay jirto dhibaato weyn oo aan sahlanayn reer hiiraan waxay arkayaan in meesha fawda ay tahay dowladnimo aysan ka jirin waxna lakala boobayo horta sabab dadka wax boobaya loo sii hor dhaco waxboobina loo dhaho ma jirta ayuu yidhi goodax barre wasiirkii hore waxbarashada ayaa sidoo kale soo jeediyey in reer hiiraan ay dhistaan maamul gooni ahay sababtuna wuxuu ku sheegay in aysan ka sii mid ahaan karin maamulka hirshabeelle ee gacan kurimiska ahi reer hiiraan waxaa u wanaagsan in ay gooni isu taag qaataan waa tan ugu wanaagsan arrintaani maxaa yeelay waxaa muuqata in gobolka uusan ka sii mid ahaan karin maamulka hirshabeelle oo sharci darro ku dhisan ayuu sii raaciyey wasiir goodax hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf xoog leh uu ka dhashay doorashadii hirshabeelle uu weli ka taagan yahay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan si kastaba ha ahaatee wasiirkii hore waxbarashada oo si weyn u taageeri jiray madaxweyne farmaajo islamarkaasina baarlamaanka gudihiisa ka dhex qaylan jiray ayaa iminka markii xilkiisii oo waayey waxa uu mucaarad xooggan uu ku noqday dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina waa markii labaad oo si toosa u weeraraya filla soomaaliya maadaama hirshabeelle ay dowladda federaalka soomaaliya iyada oon dib heshiisiin samaynin boob halkaasi ku samaysay si hadhow cali guudlaabe xildhibaanada ka soo baxaya hirshabeelle si toosa u hoos imaadaan madaxweyne farmaajona u codeeyaan si kastaba ha ahaatee wasiirkii hore waxbarashada saaxiibkii hore ee farmaajo ayaa iminka u soo diyaar garoobay inuu weerar culus ku qaado filla soomaaliya isla markaasina runta u sheego xog xasaasiya guddoomiye mursal waan sii shaqaynaynaa ilaa iyo laga helayo baarlamaankiina bedeli lahaa ama cusub taasi oo ula jeedo haddii doorasho dalkii ka dhici waayso in baarlamaanka federaalka soomaaliya uu sii shaqaynayo sidoo kale madaxweyne farmaajo kursiga sii joogaya hase ahaatee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo 4-iyo-toban beri oo keliya u harsan tahay xilkooda
قدوميها قولها الشعب كفدرالك صوماليا مدن محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن ايا كد واجي ان حلك سيهين دونان الا لغا هلا يو بارلمانكي ايا قبدلي لها قدومي محمد مرسل وحو شر قدومين يي كولانكي تضباد اي كالفنيقي سيداد اي قولها الشعب كاس او لبا اجند اللوغة هد ليا اسلام مركاسينا كو شاعي اجندها كوبا دي ميسانية دلبكون يو كوي لبا تنك اجندها اللباد ايا اها نسمها هاي اذا هدي رجلين تمالغشي قدالك صوماليا انتي لغو قدجري كالفنيقي سيداد ايو مركلة كو عليا ان بارلمان ka tobanaad oo uu gudoomiye u yahay ay xilka sii hayn doonaan inta laga dhaarinayo baarlamaanka 12aad ee iyagu bedeli doono hadalka gudoomiye maxamed mursal sheekh abdirrahmaan ayaa ku soo aadaya xilli muddo xileedkii baarlamaanka federaalka soomaaliya uu uga eg yahay bishan 27-deed isla markaasina 14 cisho oo kaliya uga harsan tahay si kastaba ha ahaatee lama oga sida ay mucaaradku ugu falcelin doonaan maadaama baarlamaanka federaalka soomaaliya inta badan uu xuquuq ku haysto madaxweyne farmaajo isla markaasina macquul ay tahay in muddo kordhin ay sameeyaan maadaama doorashadii ay in muddo ahay sii daahaysay isla markaasina aysan muuqanin qaab doorasho ay ku dhici karto xataa aqalka sare ugu horeeyo oo tobankii bishan loogu talagalay oo iminkaasi dhaafay isla markaasina aysan marnaba muuqanin in doorasho dalka ay ka dhici karto bishan December. Dhinaca kale ciidamo dheeri ah oo loo soo diray howlgalka midowga AMISOM ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta Uganda Major General oo ciidamo loo soo diray Soomaaliya kula hadlayay xaflad sagootin ahay oo loo sameynayay ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya u tagi doonaan howlgal xasilin ah isla markaasina ay safayn doonaan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada in xasilinta Soomaaliya iyo amnigeeda oo la sugo ay muhiim weyn u tahay dalalka jaarka la ah sida dalalka Itoobiya, Kenya. Sida uu hadalka u dhigay General Major ayaa saraakiisha iyo askartaba kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo habdhaqankooda iyo habdhaqanka shacabka. Taliyaha ayaa askartaani cusub u sheegay in xasilinta Soomaaliya aysan ahayn wax sahlan oo ay hortaagan yihiin dhaqdhaqaaqyada ururka Al-Shabaab, sida daraadid xasilooni lagu soo dabaalo Soomaaliya kaliya ay dani ugu jirto Uganda ee wadamada Afrika muhiimka u ah Soomaaliya, ayuu yiri. Ciidamadan oo gaaraya 1714 askari ayaa ah ciidamo dheeraad ahi kuwaasi oo la doonayo in loo soo diro Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ahi Al-Shabaab ee ay hoggaanka u hayaan ciidamada AMISOM, iyadoo Uganda ay tahay dalka ugu badan ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Isla markaasina ciidamadan imankan lagu soo hagaajinayo xilli doorashada ay jirta ayaana la ogeyn meesha la geyn doono, maadaama madaxweyne farmaajo uu doonayo in doorashada uu boobay. Isla markaasina fila Soomaaliya macquul ay tahay in ciidamadan si toos u ilaaliyaan, maadaama uu ka cabsanayo in musharaxiinta mucaaradka ay dagaal ku qaadaan markii uu doorashada boobo. Dhinaca kale, dowladda iyo maamul goboleedyada oo heshiis ka gaaray ka hortagga kulumaysiga sharci darrada ahi waxaa magaalada Muqdisho kusoo idlaaday shirka wadatashiga daqli wadaagga kulumaysiga dalka iyo dib u eegista sharciga kulumaysiga Soomaaliya oo socday 2 maalin. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo lagu heshiiyey in loo guntado ilaalinta noolaha iyo deegaanka badda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale looga hadlayay ka hortagga kulumaysiga sharci darrada ahay ee xeebaha dalkeena iyo midaynta siyaasadda kulumaysiga dalka. Waxaa xusid mudan in shirkan shirka xiga ay martigelin doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, badaha Soomaaliya ayaa 30 sano ugu dambeeyey waxaa laga xaalufinayay isla markaasina dowladaha dariska ah iyo dowladaha caalamka ahi ayaa inta badan ka qaada malaayiin dollar. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka xal looma helin in sharci darradaasi laga hortago, maadaama doomo iyo maraakiib waaweyn ay halkaasi ka qaataan malaayiin kaluun ahi.